حتى يأتيك اليقين. إلهي عابد عبادتي سكسك نو إلا أي كاغتي ما تجيريدا عبادة إلهي سبحانه وتعالى لبصر لك بيلاذهي أو أه إن إلهي سبحانه وتعالى إخلاص يا الله كعبسي لولي ماذا متابعية كتابك سنة أي وافق سنتهي إنت أسكدي مجلس كان أما فلقا قروح لبضان إلو دياريي أرضضا لميسي مدرسة بخاري رنتي عددك يترضى للإمام الشيخين ما دام عن قضاء الكلمة لكن وحفلة أي قلن جبين أيان أما أي قلن قاضي أيان أرضضي لما يسي مرحلة لحي مركة مركة كوضوحا لنا هاي الهنباليو الله يدين بركي مبروك بان لنا إن شاء الله تعالى وحبر الشد دماد ملحن وحبر الشد بالله بإلا دماد ملحن وقفكو وحبر الشد مرة كما وينادو وحبر الشد الدين الإسلام كا مدلس أمري إلا برتو وقفكو وكو أماني هنا وإنو برتو كتاب إلهي سنة النبي صلى الله عليه وسلم مركان فيرينو حنتي وحبرشدة إن بدل بين كسو جرني مركينو أرقنا دتك مانتي أما مستقبل كله أما موقال كله أما برشدة كله مغضى ودتك دينة إسلام كبرتي إن وحا هدا كور شاكيستي لو إسلاموت أو إلم هذا مدنا أي أدما يسي مدرسة ده من سكول بي أدما يين لو إسلاموت وحا كشاكيستان كير دتكان وحا ويان راشين كميسميسة من ilmeed saddex bay ahaayeen madrasay dhamaayeen madrasada markay dhamaayeen shaqay hore ka heleen bil kasta saddex bay ahaayeen mid kasta wuxuu soo diraa 10,000 yaani total 30,000 bay islaanta helaysaa bishii tii kale ilmeed iskuulka dhamaayay 4,500 bay ahaayeen iyadana wax shaqo ma hayaan iyadii bay ag fadhiyaan oo ka rabaan bil way sheekaysteen oo way iswaraysteen hadda adiga ilmahaaga maxay qabtaan iskuulkii bay dhamaayeen waxbarashadii high school bay ka baxeen haddana sida ay tahay hooyadii raashinka jiidaysay ee xamaalaysay ayaa waxay ka rabaan iyada lafteeda culays ku hayaan halka markay sheekaysteen islaantii ilmaheeda sida ay noqdeen oo isla waxba wahayn iskuulkiina dhameeyeen waxay ballan ku martoo tiri hadda kadib wixii ka dambeeya ilmahayga inta ii soo hadhay waxaan geeyayaa madaraso oo hadda marka la fiiriyo ilmuhu madarasada dhameeyo isagoo dugsigii dhexa ku jira ayuu isla markiiba shaqaynayaa oo madarasa dhigayaa laakiin kuwii iskuullada dhameeyey hadda banaanada taagan yihiin oo waxay hayaan ma lahan marka haddaynu rabno inaan adduunyo sharaf ku yeelano oo aad magac yeelato ood xoolo hesho ood shaqaysato diinta ilaahay baro iyadaad maaragtay ka helaysaa wixii wanaag iyo maaragtay naxariisa sidoo kale haddaad aakhara iyo ilaahay subxaanahu watacaala uu dhawaanshihiisa rabtana diinta baro hadalka imaamu shaafici calayhi raxmatullah wuxuu ahaa qofkii doonaya adduunyada inuu sharaf ku noolaado waa inuu diinta barto qofkii aakhara doonaya waa inuu diinta barto qofkii labadaba doonaya waa inuu diinta barto saa darteed gabdhaha iyo wiilasha iyo ardada maanta ay qalinjabinaysa iyo kuwa ku soo jira waddada iyo intay maqlaysa waxaan leeyahay runtii faa'iido weyn baad joogtaan waxba idan kama maqna diinta islaamkaad barateen tawxiidkiibaad barateen sunnadii nebi salallahu alayhi wasalam fiqigii iyo xadiiskiibaad barateen luqa carabiyaad barateen wax idinka maqan ma lahan halkaha laga sii wado oo yaan laisdhahay waxbarashadii way dhammaatay waa inaad sii wadaan haddaad dhammayseen marxaladii dhexe marxalatulmutawasida ama marxalatulacdaadiya waa inaad sii wadaan thanawi dugsigii sare waa inaad wadaan dugsigii sare haddaad dhammayseen waa inaad jaamacaddii wadaan waagii hore waad ogeydeen oo ilmuhu markay dhammeeyaan ibtidaa'iga mutawasid maysan heli jirin mutawasidkii dhammeeya thanawi ama dug sare muusan heli jirin kii thanawi ama dug sare dhammeeya dugsi yacni jaamacad suu hela way adkeed ama gaarisa ayaa loo aadi jiray dugsi sare alxamdulilah ilaahay waxbarashadii iyo macalimiintiiba wuu noo wada keenay qof walboo rabo inuu waxbarta maanta oo diinta islaamka barta waxbarasho weyn maayo saa darteed qof kasta adaa iska dhigi kara qof maaragtay adaa isdhisi kara adaa waxbaran kara 80% waxaa la rabaa ardayga inuu ka yimaado diyaargarowga iyo diyaarsanaanta marka waxaan ku baraarujinayaa insha allahu tacaala ardada hadda dhamaysay dugsiga dhexe maanta isaan filayo qalinjabintan iska leh inay sii wadaan waxbarashadii oo aysan joojin hadday gabar tahay xataa haddii la guursado waa inay waxbarashada sii wado sababto ah guurkii waxbarashadu isma diidayaan sidoo kale waa inuusan dhihin qofka waxbarashada intaasan ku joojinaya oo hadday dhacdo hadda ayitaan baa la sheegay ilaahay subxaanahu watacaala runtii qofka ayitaamka ee aabbihii waayey ama hooyadii waa yatiimul ab iyo yatiimul um labada waa la yidhaahdaa runtii waxa weeyaan waa culays ba haysta oo culayska isagaa marka in lala qaybsado oo maaragtay la kafaalo qaado
ayaa loo baahan yahay khayr allah siiyo sheekha iyo culimada ka qayb qaadatay ee kafaalo qaaday ardada waxaan isku baraarujinaynaa hal iyo laba iyo saddexba qof walba intuu awoodo inuu qaado insha allahu tacaala aniga mid ha laygu qoro hal mid ayaan insha allahu tacaala bixinayaa bil walba lacagtiisa waxay noqoto insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaahay inaan ugu dhowaano oo ilaahay ajar naga siiyay xasanaad si aynu maaragtay ilmahaas ay wax u bartaan berri ka maalin waxbarashadooda ayaa maaragtay aad u noqon doonto qofkaa wax ku bixi sadaqa jaariya idaa maata ibnu aadam inqada camalhu ilaa min thalaathin ibnu aadam hadduu dhinto camalkiisa wuu go-ay ilaa saddex shay baad go-aynin waxaa ka mid a sadaqa jaariya oo ula baxay iyo cilmi ummadda uu baray iyo walad saalixa oo usoo ducaynaya insha allahu tacaala waalidkii dhale u ducaynaya marka insha allahu tacaala waxaan dhihilaa gabdhahan quruxda badan iyo wiilashaan quruxda badan ee diinta islaamka bartay ha sii wadaan ilaa ay culimo ka noqdaan oo ay mustakafi noqdaan oo ay noqdaan mustaqbalka ummaddii anfici lahayd oo culimmadii mustaqbalka waa idinka gabadhaha waxaa la yihahdaa hal gabar qofkii waxbaray gabdho badan iyo mujtamac badan buu waxbaray hal wiil qofkii waxbarana waad garanaysaan marka gabdho badan baa ii muuqda runtii oo waxbarashada ku jira soo badi oo habataan waxa khasaaro ku jira runtii qofkii ilmihiisa waxbarasho diina angay wuu khasaaray qofkaas khasira dunya waalaakhira ayaan leenahay marka ilaahay nama khasaariyo waxa weeye ilmahaaga marka ugu horreysa diinta barashadeeda ku tarbiye taas ayaa maaragtay aasaasa taas ayaa mustaqbal ah taa ayaa la hubaa in maaragtay adduunya aakharaba lagu liibaanayo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay rasuulka sala allahu calayi wasalam baa noo sheegay waxaan liibaan ku gaaraynaa diinta barashadeeda marka ilaahay subxaanahu watacaala culimmada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga maaragtay meeshaan culimmada wada raggee dumarba ilaahay ha barakeeyo runtii waxaan leenahay waa idiin barakeynaynaa waxaan leenahay mabruuk dadka qalanjabiyeena waan umahadnaqaynaa bacd allahi subxaanahu watacaala هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين